Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ballaaran ku sameeyay dhul ay leedahay wasaaradda dalxiiska oo ku yaalla duleedka bari ee magaalada Hargeysa, dhulkana lagu magacaabo geed xaabeeye. Waxaana ugu horreyn goobtani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland Mudane Faisal oo Jaama Xirsi, waxaana ka warramay goobtan iyo sida ay ahaan jirtay markii ay dhisnayd. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: talabaad, halkan waxaan u nimi dhulkan inuu noqdo dhulkii loo soo dalxiis tagi lahaa, dhulkii wasaaraddu yeelan lahayd. Dhulkan waxaan u nimi in wax laga qabto oo maalgashi lagu sameeyo oo ay maalgeliso dowladdu iyo private centerkaba. Marka sidaa darteed waxaanu dhulkan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo hay-adaha ay khusayso, annaguna ka wasaarad ahaan. Maanta waxaan u nimi inaanu dhulkan kormeer ku marno, indhaindhayno wixii la boobayna aanu joojino wixii kalena wasaaraduna. Goobtan ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland waxaanay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay goobtani, iyagoona carabka ku adkeeyay in dib loo dhiso dhulkani. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Xaaji Yuusuf Cabdillaahi, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland. Waxaana uu sheegay in dhulkani ay seesteen dad gaar ahi, isagoona wasiirku carabka ku adkeeyay dhulkani in dhulkani lagu magacaabo geed xaabeeye ay leedahay wasaaradda dalxiiska oo aanay cid gaar lahayn. Waxaana uu sidoo kale farin u diray dadka iyagu seystay dhulkani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: in kolay dad badan waxaan halkan u imid in aan la socodsiiyo bulshada iyo dadka in damaca dhuleed inta badan ay galaan in dhulkan dadkii ama dalxiiska ama wasaaraddii lahayd ee heegan ugu jirto oo ay mar walba dul taagan tahay in wixii ama dhukumad samaysta beena ama waxyaala kale u samaysta ayaan ogeysiinaynaa inay ka digtoonaadaan in ay meesha soo hunguureeyaan. Ciddii saas ka samaysatana waa laga jajabin doonaa oo seeskaas iyo wixii hantida dowladda faraha la soo gasha halkeeda ayaa lagu qaban doonaa. In ciddii dabac kaga jiran waxaan u sheegaynaa in dabacoogiina dib u ceshadaan ayaan u sheegi doonaa insha allah. In kolley waan calaamadin doonaa meel bilow ilaa dhammaad afarta koona waan calaamadin doonaa in waxaana loo sameyn doonaa insha allah dad ka howlgala meeshan oo ilaaliya oo ka shaqeyn doona ayaan insha allah aanu keeni doona hadduu ilaahay ka dhigo. Cabdilaahi Riraash, Kartan TV, magaalada Hargeysa.